السلام عليكم ورحمة الله وبركاته daawadayaal kusoo dhawaada warbixin kasoo baxaysa dalka Ingiriiska oo sheegaysa in dalka Ingiriiska uu soo saaray qalab casri ah oo qofku uu isku baari karo cudurka coronavirus inuu qabo iyo inuu ka bogsaday haddii uu hore u qabay. balse marka hore aynu ku horeyno cudurkan safmareenka ee COVID-19. cudurkan COVID-19 ama coronavirus ayaa adduunka faraba'an ku haya xag dhaqaale iyo xag caafimaadba saameyn ba'an u geystay bulshooyinka caalamka oo guud ahaanba adduunka hadda si xawliya ugu faafay. iyo weli la saadaalinayo inuu qaaradda Afrika dhaqaale burbur ba'an u geysan doono waqtiyada soo socda. laakiin aanu leenahay Ilaahay ha ka hortago ha inaga badbaadiyay. warbixintan aad moodeen in la kaftamisa COVID-19 waxaa inoo diyaariyay mudane Nimcaan Xasan Jigre. hayee ku soo Nimcaan. sida jirku iskaga difaaca fayraska magaca fayraska corona macnihiisu waa taaj dusha wuxuu ku leeyahay qodxo yar yar oo ka caawiya inuu isku dhajiyo unugyada jirka qofka uu ku dhacayo fayrasku uma tarmo sida bakteeriyada waayo maba noola marka ka soo qaadin fayrasku yahay sida qalab warshadii soo saartay report telefoon iyo wixii lamid ah wuxuu u baahan yahay warshad samayso oo markaas tarmisa warshadaasi waa inay haysataa qalabka uu ka samaysan yahay fayrasku sida protein libraries iyo nucleotides kuwaasoo dhan meesha laga heli karaa waa unuga jirka dadka markaa waa in fayrasku helaa unugu dhex kale sidaan ugu rogo warshad isagoo kala soo saarta markuu fayrasku isku dhajiyo unuga jidhka ka mid ah sida kuwa u badan sababada wuxuu unuga siiyaa amaro badan oo u sheegay siduu unugu u dhisi lahaa fayrasyo kale amaradaasi waxay fayraska ugu jiraan qaybtiisa nucleotideska ama RNA-da waana qaybta ka hooseysa dahaarkiisa ugu dahaarka fayrasku wuxuu awood u siiyaa kaliya in uu dhex galo unuga marka uu fayrasku hubsado inuu ku dhex jiro unug dahaarku waa dilaacaa oo waxaa soo baxa qaybtiisii hoose ee RNA-ga ahayd awoodana u lahayd inay si waali ah ku rido unuga si uu shaqadiisii jidhka u hayay uga tanaasulo uu adoon ugu noqdo fayraska una sameeyo fayrasyo ee kan soo dhex galay ilaahay amarkiis unugu inkastoo uu waalan yahay oo hawl aan loo dirin uu faraha kula jiro haddana wuu gartaa in waxa uu sameynaya ay yihiin wax jidhka dhib ku keenaya markaas isaga oo weli sameynaya fayrasyo ayuu sii daayaa fariin uu ugu sheegayo unugyada difaaca inuu jidhka dhib ku yahay oo ay markaasi waajib tahay in isaga tallaabo laga qaado fariintaasi waxaa markiiba hela unugyada jidhka ee T-caliska la yidhaahdo oo ah kuwa u carbisan una qalabaysan inay jidhka ka difaacaan wixii dibadda uga yimaada T-calis waxay markaasi soo daayaan dheecaano sun ah oo dila unuga isu bedelay warshada unugu in kasta oo uu miyir beelay oo raaxamo kale ku shaqaysanayaan ma ilaawo inuu yahay wadani u dhashay jidhkan ayna waajib tahay inuu diro fariin isaga lagu dilayo siday unugyada T-calis u dumiyeen warshada ayaa jidhku ku qortaa meel si haddii mar dambe isla fayraskan jidhka uu dhex samaysto isla fayraskani jidhka ka dhex samaysto warshad kale ay ula dagaalamaan sidii kii hore waxaad moodaa in fayrasku ogyahay in mar uu warshada laga burburin doono markaa wuxuu isaguna malaayiin isaga ah sii raaciyaa dheecaamada ka soo baxaya qofka sida candhuufta si uu u helo qof cusub oo haddii warshadan laga burburiyo oo ugu samaysto warshad cusub oo aanu ka dabar oyn waagii uu wiilka shiina cunay bahalka fayraskii jidhkiisa galay ayaa hadda warshad u sii gudbaya waana soconaya ilaa uu waayo warshad uu ku tarmo qaybaha cilmiga ee maqaalkan waxaan ka kororsaday The Guardian maqaal ay ka qortay Dr. aynu ku noqonay dalka Ingiriiska ayaa sheegay inuu dhawaan uu soo saaray qalab casri ah oo qofku iskiis ugu baari doono lana socon doono xaaladiisa caafimaad inuu corona ama COVID-19 uu haleelay iyo inaanu weli soo gaadhin sidoo kale haddii uu hore u qabay inuu ka bogsaday warbixintaana mar labaad noogu noqono Nimcaan. dowladda Ingiriiska oo dhawaan suuqa ku sii day doonta aalad qofku iskiisa ka baarayo inuu xanuunka coronavirus ku dhacay kala bogsaday coronavirus antibody home test kits waa sida qalin yar oo kuwa dadka macaan kale ku cabiraan heerka macaankooda waxaad dhiig yar ka qaadaysaa fartaada ama suulkaaga waxaana dhibic ka mid ah dhiigaaga ku shubaysaa bar yar oo cad oo ku taala bartamaha aaladda haddii uu soo saaro laba qad oo cascas macnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu xanuunka coronavirus ku safmareeyay isla markaana aad ka bogsatay
haddiise uu soo saaro hal khad oo cas waxay ka dhigan tahay inaanu xanuunka covid-19 aanu weli kugu dhicin ama intii uu kugu dhacay aad ku jirto waqtigii aanaad ka bogsan oo ah isbuuc ilaa 3 isbuuc inta u dhaxaysa waa inaad sugto natiijada muddo 15 daqiiqo wuxuu la mid yahay aaladda test kit ee ay dumarka uurka leh isku baadhaan goormaa suuqa la keenayaa dowladda ingiriisku waxay bishii maarch soo iibsatay ilaa 3 milyan oo xabadood waxaana qorshuhu ahaa in isbuuca ugu horeeya ee bishani abriil suuqa la soo geliyo iyada oo la sii bediyay laakiin nasiib darra dowladda ingiriisku waxay sheegtay in badiba aaladani aanay sidii la rabay u shaqaynayn isla markaana ay cillad keeneen taasi oo hadda farsamayaqaano ingiriisi faraha ku hayaan in la cillad saaro dowladda ingiriisku waxay rajaynaysaa in dabayaaqada bisha abriil ama horaanta bisha may la geliyo suuqa si dadku u iibsadaan waxa aanay dowladda ingiriisku qorsheynaysaa inay suuqa geliso ilaa 40 milyan oo aaladan yar ah coronavirus antibody home test kit halkee dadka ingiriiska degani ay ka iibsan karaan dowladda ingiriisku waxay heshiis contact ah ku siisay iibinta aaladani labada shirkadood ee Amazon iyo Boots oo ay dadku ka sii iibsan doonaan waa imsa qiimuhu inkastoo aan weli la shaacin qiimaha rasmiga ayaa haddana la filayaa inay dowladdu qiimo jaban kaga iibiso Boots iyo Amazon waxaana khubaradu sheegeen in qiimaha dadku ay kaga iibsan karaan Boots iyo Amazon uu noqon karo halkii xabo 6 pound oo Ingiriis ah waxay dowladda Ingiriisku aaladani coronavirus antibody home test kits u doonaysaa inay dadku isku baadhaan dowladda Ingiriisku waxay u aragtay in baadhistani ay tallaabo hor leh u noqon doonto inay dalka xayiraadda lockdown-ka ka saarto dadkuna shaqooyinka ku noqdaan xaaladuna caadi ku laabato iyada oo baadhitaankani u fududayn doono dowladdu inay kala ogaato tirada dhabta ah ee xanuunkani ka bogsatay iyo tirada dhabta ah ee ka badbaaday inuu xanuunka covid-19 ku dhaco wuxuu baadhitaankani antibody test kaga duwan yahay tirada hadda ay dalalku isticmaalaan antigen trait and nasal swabbing test kit aaladani coronavirus antibody home test kit waxa uu kaga duwan yahay kay hadda dowladuhu isticmaalaan ee qofka ka qaadaan dheecaanadiisa afka iyo sanka antigen trait and nasal swabbing kani wuxuu kaliya sheegayaa inaad xanuunka ka bogsatay kay hadda dalalku isticmaalaan wuxuu sheegayaa in xanuunka marka uu ku hayo ee uu kugu cusub yahay aad iyo aad baad mahadsantihiin watahay daawadayaal intaaynu kusoo gabagabeynaa guud ahaanba barnaamijkeenii intaaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid la midana waxaynu kaga tegaynaa balse sugsug waar fadlan subscribe saar channelka wasalaamu calaykum waraxmatullah warka ruuxuhu khatar weeyaan qaradaha gabii laga qaylshin salaanta qofnaba ha ka qaadina qofkii qufacana qabta oo xidha ha isla qaydinina haba qayshaan kala durkay marka qaalisaan kala seexday qosol maahe